dhammaan walaalaha isticmaala qaybo ka mid oo badan baraha bulshada. Baraha bulshadu waa meel khayrna laga fidin karo, dhib iyo dembi iyo shar badanna laga samayn karo. Fariinteeda caawa waxay ku saabsan tahay ama aan halkan ka soo jeedinayaa waxay ku saabsan tahay fariimo badan oo isdaba joog ah qoraallo iyo cod u soo dhaca oo la xiriira arrimo diina iyo axaadiis iyo ballanqaadyo. waxaa jira fariimo beena oo dadka aad loogu fidiyo. waxaan rabaa inaan ka hadlo laba nooc oo mid ay laba tahay. nooca koowaad aan raba inaan ka hadlo waa fariimo badan oo qoraal idinku soo gaaraya oo leeyahay waxa haddaad akhrido waxaasaad heli, aad kursi haddaad akhrido waxaasaad heli, qurwalle inta haddaad akhrido waxaasaad heli, digri haddaad akhrido waxaasaad heli, muddo intaa le gudaheed baad waxaad ku arki, haddaad samayn weyey fariintan fidi, haddaad fidin weyda dhibkaasaa kugu dhici, oo ballanqaadiyo oo sidaasoo badan oo beena. arrimahaasi shaki badan waxaa laga qabaa inay ka dambeeyaan dad aan muslin ahayn. nuxurka iyo ujeedaduna diinta dadka in laga shaki geliyo ay tahay. laba arrimoodba marka waa muhim inaad ku baraarugto. marka koowaad, waxaan la sheegaya waad heliyo oo kugu dhici laleeyahay waxba kama jiro. aayadna ma sheegin, xadiid nabi oo suganna ma sheegin. waa been ay dadku sheegeen, waa been la alifay oon sal iyo raadtoona lahayn. saa darteed ballanqaadyadani diinta ka mid maaha. sax aad ku siin la akhriyo fadli walahi tusaale ahaan, laakiin haddaad akhri weydo waxaasaa kugu dhici iyo haddaad akhrinta akhrida muddo intaa la eg baad wax ku helido been wey. qodobka labaad ee ku baraarugta ay tahay waa xumaanta ka dambaysa. haddii maanta ballanqaadka aad rumaysood arki weydo, mid labaad aad arki weydo, mid saddexaad arki weydo, mid shanaad arki weydo, mid tobnaad arki weydo, marka dambe waxaa iman diinta waxaanu ballan qaadaysee wada beentaa maxay tahay. diinta inaad ka shakida wey waxaa labaad imanaya. waana yoolka laga shakisan yahay hay-ada iyo shakhsiyaad iyo dad badanoo waxaa ka shaqaynaya inay hiigsanayaan. haddaba si khaldan yaan lagu raran. fariinta labaad aan raba inaan baraarujiyo waxaa weeye maalmahan qof codkiisu aada isugu egyahay, isshabaho baa wuxuu soo diraa fariimo xambaarsan axaadiis nabi sal slam laakiin beena. aan laba fariimood ka soo qaato. waxaa laga yaabaa inaad ila aragteen aada iyadoo la isugu dirayo fariin odhanaysa nabi maxamed baa sal slam 4 jirkay ku jiradaan, 4 jirkay dumiyaan, 4 risiqay reebaan, 4 risiqay furaan, 4 wejigay nuuriyaan, 4 wejigay nuurkiis ka qaadaan. taas waa been. nabi maxamed ma dhihin sal slam. waa dardaaranno dhakhaatiir bixiyeen. ibnulqayimna zaad almacaadka akhirkiisa ku sheegay. qaarkoodna niman dhakhaatiir oo griigii hore jalin yosiya rag lamid a bixiyoon muslim ba ahayn. taas nabigaa yidhi waa been, waxba kama jiro. isla fariintaa waxaa ku duuban in nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi saytuunku saliidda zaytuunku 7 cudur bay dawa ka tahay. waa been. nabigu ma dhihin sal slam. waxaa ka mid ah aadaanka ha la aamuso waxay aan la akhriyin. nabi maxamed wuxuu yidhi haddaad aadaankoo socda wax akhrido shahaadada sakaraadka markuu qabto tawxiidka haleeli maysid. iyana waa been, waxba kama jiro. nabi maxamed baa hadli jiray, saxaabadaa hadli jiray oo sheekaysan jiray aadaankoo socda, sida muwatta maalik laga wariyey. cumar markuu khudbaynayo fuulo mimbarka salaada la joojin jiray, inta la aadaamayana waa la sheekaysan jiray. saasay saxaabadu ahaan jireen. marka iyana waa been, nabigu ma dhihin. waxaa ka mid ahoo fariinta uu xambaarsan yahay rumaanka inantiisa iyo midhihiisa mid kastaba biyaha ku jira jannay ka yimaadeen ama biyo jannaa ku jira. waa been. nabi maxamed ma dhihin sal slam. fariintaa dhan laba eray baa runka ah. nabigu wuxuu yidhi balliquu canii walow aaya, iyo nabigu wuxuu yidhi xabatu sawdaa shifaaun min kulli daa. inta kale waa been. nabigu ma dhihin sal slam. fariinta labaadeen tusaalaha kusoo qaadanaya kale waxaa weeye codkaa shabaha ninkaana u eg yaa wuxuu werinayaa fariin ku bilaabanaysa wallaahi wa billaahi wa tallaahi. haddaad dhegaysata wuu ku saamaynayaa, qalbigaa waxuu ka bedelayaa. duruusun fi lxub. intaa dhaarta ah muxuu ku dhaartay? been buu soo wadaa. wuxuu leeyahay nabiga iyo cumar iyo abubakar iyo abudar baa meel isugu yimid. nabigu abubakar buu weydiiyeyoo maxaad jeceshahay buui. adduunyada 3 baan u jeclahay buui. cumar buu weydiiyeyoo 3 baan u jeclahay buui. abudar buu weydiiyeyoo 3 baan u jeclahayo jire iyo cudur iyaa ka mida. kadib nabigaa la weydiiyo adduunyada 3 baan u jeclahayo الطيب والنساء والصلاة وجيب له
intan dambe oo weli wax khaldani ku jiraa ka jirta tan nabiga calayhi salaam way jirtaa xubiba ilaya min dunyaakum atiibu wannisaa wajucilat quratu cayni fi salaa adduunyadiina riwaayaadka qaarkood odhanaya halaaatun waa been riwaayada halaaatun ma jirto waayo salaadu adduunka ka mid maahaba atiibu wannisaa nabigu waa yidhi sheekadan kale ee ku lamaani waa been meel kutubu sunna ay kaga qoran tahayna ma jiro inay sidaas tahayna culammadu waa sheegeen nin la yidhahda qasطalaani bumawahib laduniya ku sheegay cajluulina fii kashfi alkhafaa markuu sheegay meel lagu garanayo inayna jirin bay sheegeen marka sheekadaa beenta buu dhaar uusan ilaahay ugu baari samaynin buu ka horraysiinaya codka ninkan iyo ninkaa waa isu egyihiin dee ciddii garanaysa farrinteeda ha gaadhiso muslimka beentana dhexwada ka daa ha la yidhahdo nabigan laga been sheegaayo been la mid ma aha khayr baan jeclahayna qiilu ma aha in nabiga laga been sheego dadka fariimaha beentaa sheegayana intaad waxaan khayr baan jecel lahay tiraahdaan ha dambaabina oo beenta axaadiida haddaad 100 qof u qorto u dirto wada fowaar garaysaan ood sii dir wada dhalaan mid walba wuxuu ku leeyahay akharka agtaada yanan fadhiin qofka weliba waxay u sii badinayaa codkiisa oo iisii u adkaysiinaya xataa carabi ma kasiyo ma garan yaqaan carabi si loo wada qofkan ma yaqaan tan dambe saddexda u dhaaranayana abu dhar buu magaciisa kale laayay tan horana sadaqa jaariyu garan laaya sadaqatu jaar wiile jaar waa daris jaariya ma sadaqa soconaysa ma hatta jaariya jaar buu kala kicin laaya abu dhar buu magaciisa kicin laaya xayntan beentan ahadiitha meelu ka soo gura الاستعداد ليوم المعاد ابن حجر لو تيرنا يا بانتا يا ثلاثيات كي رباعيات كي خماسيات كي سداسيات كي عشاريات كبانتا يكبوا حين طالما ملايين يا مدوغو ما نقوننا انه قيب كسو طلطله waxaan rabaa fariintaydu khayrka fidiya laakiin iska hubsada dameera beenta lagu dhaansada ha noqonina makarafoonna beenta u adeega ha noqonina ogaada nabiga laga been sheegay waa dambi weyn nabigu wuxuu yidhi kadiban calaya laysa ka kadiban ala ahad بين لا يغشى لمن ما بين قفك لا يغشى فمن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار إلهي laga yaabo fariinta qofkii soo duubay cidii garanaysa dadka hal la gaarsiiyo beenta hal iska ilaaliyo khayr lahu bana hal fidiyo وما حسنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته على تواضع لا تفتخر بالنسب كفاك أن تخرج من دنيا الورى